وقت كل حذر وقت قوي وبابونا وبابونا قوي بيابي نفق بحيا بغلناي وبايدونا وبايدونا قوي كبير سلامينا صاحب يا الملو الباجي تنقلية تعالي نداء مانطي في الكورو يا حيوان يا رينينا وهدو العدو يا حيوان يا رب ضمين الكورو يطونا وهدو الكورو يا هستي وهدو الكورو يلي وحالما دي دكرة حسن دار عثمان هل كان حاوت بالقبطان ودجير قداسون صوبان لو يمادا ما انت مالمي هورو يكب دلنت وعقو جرنا تدوات في حرية دا مركب ما حاوت تلقشنا كاراق قادة شعب الصومالي هذا أود أيرتها من والأهانك كتاونا يا ولد مقشى حرية يا جميسة سومر لك مقشى كأهان كورن شا كم مركات مقشى وحماسة جالسة متى هاي مسه أنا لو جيت الله ما سدد يا جيسي وقت السنة تجيب السومر يا بس كيرت أي أهل هسه ما دام صاحب يال ما شاء الله سيدا هولو اولو سعوتين هدو الكور حمد بنا هدو الكور افوفي سي يو هدو الكور استاذ حيبرو واسو افوفي خيبتي هذا الكان هدا افوفا وين السلام اسحبتين مروا بجوكتان واتيم كتيم كيش كفرتا مروا قسلينا مروا هيسينا ودني مرجع عيلان سوق هذينا مرا بوانقا كدوكنينا مفاتي مروا ايدي ما وينينا مرا مقعان بحينينا marka saaxiibta maanta saayid oo faraxsanahay xiligii oo maaragta bululeerka iyo duuyada isku dhici lahayd saacada naga xiga duula yiraado caawa saxu dhexdiye maaragta la bilaabi doona al ridi doona ana sarirto state la ingalooyaa faanda bululeer aniga mis aaminaynaade hobi oo ku 900 kal roorka umaleya laakiin farxad darteed waaye oo faraxsanahay maanta inaan calankayga quruxda badanaa wato mar walba na wataan jecelahay inaan maaragta dabaal degayno oo maaragta xafladii heesti lixii labaatanka juun aan qaadoono insha allah mar dhow youtube ka cabdi askari kala socodontaan haddii ilaahay iraado waa meesha baal badan yahay man xalli kariye aadi kiday oo wa salaam weya ah beenta ma dad badan baal badan fiirdaan oo youtube kana wa salaam iyo ku hadda joogaba iyo ku hadda joogaba ma sha allah hadal ku rooya aad u mahadsan tahay aad ka war maanta farxadaad aan qoraysaa ka mikrofoon markii kuugu horeysay oo muqdisho aad joog 26 juun ay maaragtay waa markii kuugu horeysay alxamdulillaah aan ka qayb galay weeye waxa xafladaan hadal ku 26 juun dabaaldega toddobaadka xurriyadda muqdisho aan ka qayb galay ma sha allah markala waxa farxad ii ah idinkoo heesti hadal ku
guuray xirriyada qaadaya 26kii June goormaan la naanay iyo luuliyo oo isku dartay isku darsan aad iyo aad farxad kale ii tahay ma sha Allah marka xilliyadii oo Nairobi badana soo joogso ma aad iyo aad iyo hadda maxaa isleeda oo kala bedelantaa macnaasi moraalkaaga sidoo moraalkay wax wey ma sha Allah marka inta joogti marka Nairobi joogti Nairobi marka joogti macni Soomaali sida halkaan u joogta halkaan uma joogta moogta marka hadii la ku roon yahay inna caadi ma aha halkaan dadkii dhan oo caalamku wada ku wada labisan yahay caalamka iyo meel walba wada soo marka aragtin hadii la ku roon yahay dalkaaga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo geeska jooga wallahi wax kale hadii la ku roon maasha Allah wax kale way Yusuf Xaybar marka aan ku afuufana ana afuufay ma soo afuufa Xaybar soo caadi ah shaqeysta solo hal iyo laba waxna dhex alxamdulillah yaa boongeysi aad boo maasatiin runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noo dabaal degayno 26kii June oo ahayd markii gumaystay Ingiriiska gobolada Waqooyi ka tagay si gaar ah maalintan qiimo weyn baan igu leedahay waa maalintii dadkeygii iyo deegaanadeedii iyo goboladeedii uu ka baxay saanadaalihi Ingiriiska ah oo runtii ayna dhibaato badan u geystay dowladda Soomaaliyeed toddobaadka xurriyadda la yiraahdo laakiin labada maalmood kala duwan yihiin waa 26kii June iyo 2 Luulyo 2 Luulyo waa maalintii Talyaanigu ka baxay koonfurta oo laga qaatay xurriyadii talabaad 2 Luulyo ha qiimo kalena way leedahay waxa weeye maalintii midoobeen labadii gobol ee koonfurta iyo Waqooyiga ee Soomaalida marka runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dirjirka daasoon aan kula dabaaldego dhalinyaro Soomaaliyeed ka haramal jooga magtaay salaam aleekum todobaad ka xurriyada ku jirnaa xurriyada waa hadaa su'aal ku wadiyo hada su'aasha kuwan ayaga qasan ma ogtahay su'aal hadaan ku wadiyo dadka oo dalka ka maqan maalmaha xurriyada oo todobaadka xurriyada maxaa leedahay waxa leedahay kuwa wax leeyahay ku ciidiyaal dhulana lahayn dhulana lahayn bay ku ciidan way ka qiimo badan tahay markaad waddankaaga joogto markaad dhul shee joogto maanta qof kasta oo Soomaaliyeed oo Muqdisho degani magaalooyinka kale inagu ma joogno degmadiisu ka soo baxaya dariiq kasta oo soo maro haa ku dhagan yahay dariiq kasta oo soo maro meel kasta oo yimaado waxa ka hor ama qof calankii xiran ma ka hor imanaya ama heeska calanku maqlaya marka way kala duwan yihiin isku qiimana maaha laakiin guud ahaan ummada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogan waxaan la wadaageynaa oo la qaybsanaynaa oo kula dabaaldegaynaa farxadda maalmaha xurriyadda ama toddobaadka xurriyadda maalmaha la yiraahdo runtii waa maalmo qiimo badan oo waliba u baahan dhaxalkay nooga tageen awyaasheen inaynu noqono kuwa dad gartade dad badan wax laga yaabaa inay qiimo ahaan u yaqaanaan maalintan oo kale inta la isugu yimaado ciidamada labis loo xiro deetana la gaardiyo meel la isugu yimaado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale qodbadayaan ma aha maalintan madaxweynuhu ma laha ciidamadu ma laha wasiiradu ma laha xildhibaanadu ma laha waxa la qof kasta oo Soomaaliyeed oo awoogii u soo dhintay inuu ka baxo gumaysigii heeriyada foosha Soomaaliyeed dusha ka saar maalmo xusuusin marka maalintan qof walba oo garaad leh oo aqligiisu marka ku filan yahay maalintan maalin qiimo leh bay u tahay iyo ma 26kii June iyo 2 Luulyoba 2 Luulyo inta si gaar ah noo taabanaysaa waa maalintii la midoobay waa maalintii koonfurta Soomaaliya Talyaanigu ka baxay marka dad cadaan un baynu maalin walba xusnaa oo naala Talyaaniga naga tigay Ingiriiska naga tigay maya awyaasheen bay naga kixiyay awyaasheen wax qiimo badan bay noo sameeyeen waxa qiimaha badan ee awyaasheen noo sameeyeen baa la rabaa sidii ay qiimaha inaan barta ka sii qabsano halkii laga sii wado daa ha way iman doonaan oo way dhici doontaa kuwa badan oo sidii kuwaas biriga soo tijaabiyeen Afrika inay qaar kale hadda soo tijaabiyaan waxa la rabaa inaan u diyaarsanahay oo aynu naqaano sidii awyaasheen u dagaalameen sidii dalkan uga saareen dibkii iyo rafaadkii mushkiladda ay u mareen waana naqaanaa hadda taqaano barta Ingiriisiga imaada ama Mareykanka imaado waad ka saari kareysaa dhulkaaga marka waxa la leeyahay dhalinyaro Soomaaliyeed quluubtiina waxaad gelisaan xornimadani inaanay wargeed iska sii jireyn waa lagu qabsan doonaa ciyaar-ciyaarna kuma yimaa waxa la rabaa inaad barato ciyaar-ciyaar laguma keenin kow nisaashi waxa ka dhigay magaalada dhane yaalna ka dhigtay wallahi aad baad u mahadsan tahay alfanaan Yusuf Xaybar isha kafarta marka waxaan soo dhaweynayaa team kiisha kafarta anaga noogu maala aan baliyay ka waran walaal wadaag isha kafarta waa aad baan u salaamay taageerayaashooda taageerayaashooda wada naga daawanay marka aan wada socona leen asxaabta inta kale nala socda inta aan kuma eeto ilaa madaxtooyada inta goona ma aan u qabanay madama naga soo dhaweynay حفلة